cabdiraxmaan cabdishakuur oo shaaciyey cidda go'aamisay hubka iyo ciidanka lagu weeraray ahlu sunnaa. Siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa ka hadlay dagaaladii ciidamada dowladda iyo kuwa ahlu sunnaa ku dhex marayay magaalada dhuusamareeb ee gobolka galgaduude. Qoraal uu siyaasigani soo dhigay bartiisa facebook ayuu waxa uu ku sheegay in shalay dowladda federaalku dhuusamareeb ay ka dejisay hubkii ciidanka gaashaan ee loogu talagalay in al-shabaab looga saaro marka ay weerarada ku qaadaan hoteelada. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in amarka lagu weeraray hoggaanka ahlu sunna ay si wada jira u bixiyeen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha NISA. Ugu dambeynna wuxuu carabka ku dhuftay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadkii kasoo horjeeday ahlu sunna ay ku faraxsan yihiin xasuuqa loo geystay dhallinyaradii sannadaha badan deegaanka ka hortaagna ururka al-shabaab sida uu hadalka u dhigay. Waxa ay la xogogaalihi ay xaqiijiyeen in shalay galab dowladda federaalka ay dhuusamareeb ka dejisay hubkii ciidanka gaashaan lahaayeen ee loogu talagalay in al-shabaab looga saaro hoteelada ay qabsadaan. Waa hub derbiyada duleeliya looguna talagalay in meeshii lagu rida aanay suntiisa ciidna ku noolaan, wuxuuna gubayaa qofkii uu gaaro ama uu ku agdhacaba. Hubkaasi iyo wiilasha ciidanka gaashaan ee loogu talagalay la dagaalanka al-shabaab amarkiisa waxaa si wada jir ah u go'aamiyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, sidoo kale taliyaha nabad sugidda. Waa in la ogaadaa in xasuuqii shalay dhuusamareeb ka dhacay uu dembi dagaal yahay. Dowladda federaalka iyo dadkii kasoo horjeeday ahlu sunna waxay ku faraxsan yihiin xasuuqa loo geystay dhallinyaradii sannadaha badan deegaanka ka hortaagna al-shabaab iyo xaqiraada lagula kacay hoggaankii ahlu sunna, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay dowladda federaalka oo iyadoo heli karta wada waanwaan iyo wada hadal ah ayay dagaal iyo colaad ka doorbiday waa wada ay saddexdii sane ee lasoo dhaafayba ku taagnayd, ayuu hadalkiisa ku soo xidhay. Hoggaanka ahlu sunna maalintii ay tabarta hayeen way tala diideen. Waxayse su-aashu tahay inta kale ee maanta weli tabarta haysa ma haleeli doonaan tala ay xasuuqa iyo xaqiraada ku soo foolay isaga badbaadiyaan?